كدي مركي وسارة دو واح براشة دي سومالي لان يسودو قلتا حفيسك امتحانات كقرن كي سومالي لان يسير اسمي شاعوغا قادين نجي دي امتحانات كشهادي فصل دا افراد الدوكسي يسرى يسودو قلتا فصل كسي دي داد الدوكسي كو سدحي أردي دي كلا دواني دي كو قولي ستا امتحانات كاسي مدحوينها جامعة دي شيفة قبل كتقلير بروفسور عرالي وتلفشن كيستار وغو الرما اي حفيس كي سمقالة دي بروعو وحاو هنبالي ودري قويدة هم باردي دي كلا دواني دي اي كو قولي ستا امتحانات كاسي شهادي غا اسوكو نكو بغادي ددال كاسي اي جو دقاسي اي سمييني كامير داليان بروفسير كا اي وحاو غو باقي أردي داسي كلا دواني نهال كاسي كاسي سعدان وانا كان نسوكو كاد لياه رماسي gudahan magaca jaamacadda shifa mas-uuliyiinteeda hawlwadeenadeeda ardaydeeda waxaanu halkan hambalyo ugu soo gudbinaynaa oo u hambalyeynaynaa gudahan ardaydii rabbi waafajiyey ee dadaalay ee ku gudbay imtixaankii nihaayiga ahaa ee fanfork iyo kuwa eedadka ahba ee gudahan soomaaliyaan oo dhan laga galay waxaanu leenahay hambalyo iyaga iyo waalidiintood macalimiintii iyo maamulayaashii iskuulladii ay ka soo baxeen waxaan ugu hambalyeynaynaa guusha taariikhiga ah ee ardaydaasi ay gaadhay gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa ardayda gobolka Togdheer oo runtii tiro ahaan 1644 arday ay u fadhiisteen imtixaanka dugsiyada sare ee finalka ah 73 arday mooye intoodii kalena rabbi subxaana wa tacaala uu waafajiyey in ay dadaalkoodii mirihiisii goostaan oo ay ku guulaystaan imtixaanka isaga ah oo primary educationkii ay soo dhaafaan higher educationna ay usoo gudbaan oo ay u diyaariyeen iyana waxaan leenahay guud ahaan hambalyo ardayda gobolka Togdheer ee imtixaanada form forrada kasoo gudbay iyo kuwa eedadka kasoo gudbayba waxaanu leenahay hore u soo socda dib ha u noqonina waddadu way dheer tahay tacliim badan iyo nolol badan baa idin sugaysa dib ha u noqonina guulo kaloo badanna insha allah tacaala waad gaari doontaan hambalyadaas waxaanu la wadaagaynaa ardayda gudubtay waalidiintood macalimiintii ku tacabtay maamulayaashii iskuulladii ay kasoo baxeen waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ama wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo xafiiska imtixaanaadkaba iyana ugu hambalyeynaynaa guusha ay ka gaadheen sida ay u maamuleen imtixaanada iyaga ah qaabkii loo galay sidii quruxda badnayd iyo habsocodkii imtixaanadaas ay u socdeen iyana ardayda aan ku guulaysan runtii inay soo dhaafaan waxaanu leenahay ha qalbi jabina hore u soo socda oo yaanay noqon inay waxbarashadii ka dhacdaan waxaanu siinaynaa iyagii waalidiintoodba ardayga dee imtixaanka waa la dhici karaa qofku uu sambirraxan karaa inuu qalbiga ka jabo maaha inuu dib u noqdo maaha waa inuu hore u socdaa mar kale waynu isku dayaa qisadii quraanjada dad badan way garanayaan halkan laguma wada warin karo marka waxaanu leenahay ardayga aan nasiibka u yeelan oo aan ilaahay u qadarin inuu soo dhaafo form forka iyo eedadkaba iyana waxaan leenahay dib ha u noqonina waalidiintana waxaan leenahay psychologically cilmi nafsaaniyan macalimiinta iyo bulshaduba ardayda waa in la dhiirigeliyaa geesta kaleeto professor carraale madaxweynaha jaamacadda shifa waxa uu ka hadlay adeegyada waxbarasho ee jaamacadda shifa iyo sidoo kaleeto deeqa waxbarasho ee jaamacadda ugu tala gashay ardaydani kala duwan ee kasoo baxday dugsiyada sare ee soo diyaarinaysa jaamacadda inay bilowdo jaamacadda shifa waxay dhaqan u leedahay xilligan oo kale in ay soo bandhigto waxa ay u diyaarisay ardayda kasoo baxday fanfoorada ee jaamacadaha u gudbay jaamacadda shifa waa jaamacad biyur medical university ah oo caafimaad uuna waxaan u haynaa qaybihii caafimaadka oo dhan waxaan markaa halkan kaga dhawaaqaynaa anoo kaga mas-uul ah guud ahaan uga wakiil ah jaamacadda in jaamacaddu ay si toosa u qaadan doonto oo deeq waxbarasho oo free ah ay siin doonto 10-kii arday ee ugu sarreeyay ardaydii imtixaanada gobolka Togdheer u fadhiistay form 4-ka 10-ka arday waxaan ugu bishaareynaynaa inaanu siinay deeq waxbarasho oo free ah oo caafimaad oo iyagu doorashada leeyihiin qaybta ama department-iga ama faculty-ga ay doonayaan in ay ka galaan waxaanu leenahay soo dhawaada waa la idin sugayaa deeqda waxbarashona idinkaa iska leh jaamacaddu waxay masalad waliba bixisaa deeqa waxbarasho deeqda waxbarasho aanu bixinaa saddex qaybood bay isugu jirtaa mar merit baanu ku bixinaa meritku waa kan oo kale oo ardayga dadaalkiisa iyo wixii uu keensaday iyo darajadiisa aqooneed baanu ku siinaa waa tan oo kale ardayda imika shifa lagu bilaabayna runtii waxaayaan ardayda wayna ka muuqataa qualityga ardayda shifa ay leeyihiin maadaama
هاي أرضي مركو ربع القصص أو عيد درجات كي أي ككان الامتحان كفورك نوع على بعض أنا بحنا وحوية أو سيدو كلا نقول بشارين أرضي الفريش كا إسخوريسة أرضي قمر كوس مستر ككواد كتيرة سيدو كل هربا أنا سمعني أرضي كائن تكواد جلا وحلي هاي سكولشيب أرضي كائن تلبات جلا وحلي هاي سكولشيب أرضي كائن سدحات جلا أنا وحلي هاي سكولشيب فرصة ده حاس كلاون أرتجى سيمستر كقوادة، أو يسقوا كده وان تأخذي وحبرشة هراء عن مشارمي، وعقله يجنا عن وسارد وحبرشة كلا شقينا دتك يجوا عن كرين قويسس كدخل وود يري هاي أما عن دخل أما دخل جبا عن مشرين اللهين أرتجى وده لقوا عاوية صور عفا فم فردا، مركا وحنو جب شارين إن جودهان أرتجى طبعا كأرتجى عن شجع وسرية قبل كتقدر يقوى كلا يجنا سوق كلا فريش كا تقاها وحبرشة إليين إن شاء الله تعالى إن يسيك وقبه وأن أهين ماركتين يسوق جين يحيوا منها أهين يسكس ودحوري وشامعة الشفاء أي وحي تاي شامعة كلياتا إيوكار كعلوم تبرشة عافمات كي كتار لقودهان قبل كتقدر وخالد بكالي فغانا رقا حرطة ستار تيفي برعو